maxay tahay sababta ay u burburaan oo biyuhu ay u fariistaan wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho marka uu roob da'o? Dhowr arrimood oo isbiirsaday ayaa loo aaneeyaa sababaha keena in biyaha roobku ay fariistaan ama ay jeexaan laamiyada ku yaala Muqdisho. Waa midda koowaad, qoditaanka wadooyinka. Shirkadaha qaar ayaa qoda wadooyinka si ay u marsiiyaan tubooyinka biyaha iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Sidoo kale waxaa la qodaa wadada dhexdeeda iyadoo laga qodayo god ama bulaacado. Kadibna waxaa dhacda in aan loo dayactirin sidii laamigaas ama wadadaasi laga rabay. Waa midda labaad, sida loo dhiso laamiyada. Waxaa jirta mararka qaarkood in la dhiso laami aad u jilicsan isla markaana aan u adkeysan karin daadad ka dhasha roobka. Waxaana badanaa la arkaa iyadoo wada laami qurux badan uu saaran yahay marka roob yimaado in laamigaasi uu go'o ama gebi ahaanba la arko iyadoo god noqotay meeshaasi. Midda saddexaad, adeegyada looga baahnaa maamulka gobolka Banaadir oo maqan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa eedda ugu weyn dusha loo saaraa maadaama aysan kontaroolin dib u habeynta wadooyinkaasi la jeexay lagu sameeyay oo kaliya ay lacagaha ka qaadaan shirkadaha ama dadka kale ee godadka iyo bulacadaha ka qodaya wadooyinka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyaa in aysan dib u eegis ku sameynin dayactirka laamiyada la jeexay, taas oo keenta in biyaha roobku ay si fudud u fariistaan meelihii la qoday oo aad u jilicsanaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee loo aaneeyo waxaa ka mid ah in meelihii biyuhu mari lahaayeen aan loo diyaarin, taasi oo keenta in biyo badan oo meelo badan laga soo xirxiray ay meelo isugu yimaadaan iyagoo xoogganna ay wadooyinka qaar jeexaan. Tanna eed kale ayuu ku yeelanayaa maamulka gobolka Banaadir oo la rabay inay ilaaliyaan wadooyinka, sidoo kalena wax kasta oo caqabad keeni kara ay meesha ka saaraan inta uusan roobku imaanin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee maamulka gobolka Banaadir uu la maqan yahay waxaa ka mid ah in biyaha aan laga daadguraynin xilli horeba, taasoo keenta in wadooyin badan ay biyuhu fariistaan oo ay xirtaan isla markaana uu joogsado isku socodka dadka iyo gaadiidka. Haddaba muxuu yahay xalka? Xalku waa in maamulka gobolka Banaadir uu ku baxo oo uu ilaaliyo wadooyinka caasimadda ku yaala, sida marka la fiiriyo in la kontaroolo laamiga la dhisayo, in marka wadooyinka la jeexo la eego dib u dayactirka lagu sameynayo iyo sida uu noqonayo, in la dhiso isla markaana la furo bulaacadihii xirmay ee biyuhu ay mari jireen. u soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahabalaas.